saxaafadda waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno 15kii juun 2020 abaar 11kii barqanimo ayaa degmada Dharkeenley soona tabakaaye madow waxaa gacanta lagu soo dhigay dhagar qabe ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka howlgali jiray amniyad ahaan. Dhagar qabahaas gacanta lagu soo dhigay hore wuxuu uga tirsanaan jiray jabhadaadka ka howlgala gobolka Hiiraan, kaas oo lagu magacaabo Xasan Cabdullaahi Salaad, magaciisa afgarashadana uu ahaa Bukhaari. Wuxuu ka geystay dilal qorshaysan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dharkeenley. Hore wuxuu uga mid ahaan jiray jabhaadka ka howlgala gobolka Hiiraan, kadibna waxay argagixisada u soo wareejiyeen inuu ka howlgalo amniyaadka ka shaqeeya gobolka Hiiraan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, hoggaanka baarista dambiyada, ayaa gacanta ku soo dhigay isaga oo ku jira fal ammaanka lid ku ah, isaga iyo laba dhagar qabay oo kaleeto. Haddana kiiskiisa waxaa ku socda baaris, wuxuuna wajihi doonaa cadaaladda haddii Ilaahay yiraahdo. Sidaasi la eg, 30kii bishii May ayaa shabakado ka tirsan qolyaha nabadiidka ayaa Shabaab ayaa hoggaanka baarista dambiyada ee CID-du waxay ku burburiyeen X-Control afgooye iyo degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Shabakadahaas ayaa u howlgali jiray si lid ku ah El Publica Sucreso ama nabadgelyada guud ee qaranka, waxayna ahaayeen shabakada ka shaqeeya falal argagixiso oo argagixisadu ay leedahay. Waxaa xusid mudan, shabakadahaas waxay isticmaali jireen studio ay leeyihiin amniyaadka lagu ciyaaro jaaska, ay ku cabi jireen waxyaaba muqaadaraadka si ay falal bini'aadanimada ka fog u sameeyaan. Falilahi alxamdu, anagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, gacantaa lagu soo dhigay waana la burburiyey shabakaadkaas. Waxaa intaa dheer, 11kii bishan May ayaa qorya burcad ah ayay waxay ka kiraysteen wiil dhalinyaro ah mooto bajaaj, waxay geeyeen degmada Dharkeenley oo meel aan saa uga fogeyn shawriyaasha dabakaaye madow oo lagu magacaabo shawriyaasha ayay geeyeen. Wiilka yaraa waa dileen, mootadii ay soo kaxaysteen iyada oo lagu raad joogo ayaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab. Labadaas burcadda ah oo hubaysan oo gacan ku dhiigliyaasha ah, iyagana gacanta ayaa lagu hayaa. Maxkamadda awoodda u leh ayaanay wajihi doonaan, ka soo hormuuqan doonaan. Ugu dambeyn, 16kii bishii Juun 2020 ayaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si wuxuushnimo ah oo arxan darro ah wuxuu u dilay aabba Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay isgoyska ceelgaabta. Askarigaas si ka fog qayimka iyo sharafta aadamaha ayuu aabbahaas u dilay. Waxaa ka howlgalay saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab, waaxaheeda Gaheyr iyo Horseed. Gacanta ayaa lagu dhigay isagoo qorsheynaya inuu fakado, uu falkaasna la baxsado. Falilahi alxamdu, askarigii gacanta lagu hayaa, kiiskiisana baaris ku socota. Waxaana xusid mudan in askarigaas uu hore fal dambiyeed hore u geystay, laakiin aan wax caddayn ah oo muuqata lagu haynin. Falilahi alxamdu, markaan cadaaladda horgeynay, baaristiisa ay bilaabatay ayay soo baxday in uu ahaa caadaystay horay fal dambiyeedyo kale u geystay. Sidaas daraaddeed, askarigaas waa xiran yahay, wuxuuna ku jiraa gacan aamin ah oo awood leh, wuxuuna hortegi doonaa cadaaladda, wuxuuna dhimin doonaa wixii xaqa uga yeesho. Waxaan rabaa in aan idin caddeeyo in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu siyaasad ahaan mowqifkiisu cad yahay sida loo wajahayo qof kasta, ama askari ha ahaado ama yuu ahaanin, ee dib u geysta muwaadin Soomaaliyeed ama qof ku nool geyiga Soomaaliya. Qof kasta oo isku daya inuu dhibaateeyo qof ku nool geyiga Soomaaliya, sharaftiisa, cirdigiisa iyo maalkiisa ciidanka booliiska Soomaaliya dhinac ay uga soo jeesan doonaan. Maxkamadda awoodda u leh ayaana la horgeyn doonaa. Ciidanka caadaystay falalka noocaas ah ee in ay si wuxuushnimo ah oo qaabdaraa u dilaan qof muwaadin oo waxba ka galabsanin, iyagana gacan biraha ku qaban doonaa, askarigaasna gacan biraha lagu hayaa. Cadaaladdu waajihi doonaa, wixii uu ka helo ayuu ka leeyahay Ilaahay idinkiis. Banaanbaxaas
أمضوا حقي وليهين ويبنان بيحي كران مركا أي عبشاء كان لكن حرجين إنا بنان بحسنو النغضو من نبادات واللغو صوبان ديق دونا بكي دستور كاو أقل إن موادنين تو أي موقف كودا سوا عبدا يسان كران وهو أقلنا هاي كلية وحن ديدي إنا بنان بحيضو إنا النغضان كول لدكو أمنيقا قود يحسلوني دا وما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.